واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برشويت الصومالية ميرو بتشوكتان وين سلامي إن عشر كان وحو تيحراحي عشر كيكوري بربارين تعرضها قيبتن وقيبتي كوباد فافاهين يربكا قادرنا بربارس تعرضها سيدي marka hore uu sheegay casharka hore aanu miyihi doctor ku takhasusay cilmiga kurista carruurta ama cilmiga tarbiyada carruurta laakiin aabo waalid carruur haysta baan ahay markaasna loo socdo marka qaybaha badana wax dadaal aan casharo soo qaatay oo ininka laftiina ii soo gudbinayo marka haday qiimo tahay dee aan isku soo duceeyno insha Allah waa maxay noocyada waalidku waalidiintu waa imsa nooc waa saddex nooc weeyaan nooca koobaad waa kan hor yaala weeyaan sawirkan hor yaala dabdamiye doorkiisu wuxuu ku koobanayo kaliya marka dhibtu dhacdo in la waco dee sida dabdamiyaha waa garanayna diyaar buu yahay mar walba 24 saacadood dhibi marka dhacdo mooyaan inta kale lama waco marka diyaar wuxuu yahay dhibka marka dhacdo in la waco buu marka doorkiisu yahay dadkeena maartay waalidiintuna badankooda intaas u badani waliba ragga marka la eego qaybtani waxay ku saabsan tahay waliba boqol ragga qaybta labaad qofka labaadna waxa weeyaan kuwa xoolaha dhaqaaqo kale wuxuu maleynaa carruurtu inay tahay xayawaan caqli leh oo sida xoolaha loo dhaqi kara sida maamada tiraahdo geelka u horeeyo daba raaca macnahaan way isdaba soconayaan carruurta oo kale marka wuxuu la dhaqmayaa carruurtu sidii istaag fariiso aamus ha ciyaarin ha wayaabo hooyo marka ilmuhu wuxuu arkaan inuu yahay si kaasna wuxuu raadinayaa un dariiq kaliya lagu koriyo ilmaha marka positive marka la eego boqolkiiba waa 30 positive inta qof fiican weeyaan boqolkiiba 30 laakiin 70 wuxuu ku beeriyay ilmaha inuu haado ilmo wuxuu dhageystaa amar qaata fariista istaaga marka shakhsiyadu ka dilay ilmaha dhibku xaanaysaana sidaad ogtiin dadka xoolaha dhaqaaqo fulbuu dhaqi kara marka qofka hadduu helo kale oo dhaqa uu raacay ilmuhu waa wax dhibka ku dhacay ilmaha oo kale ma garanaysaa macnahaan shakhsiyadiisa aan xoog weyn waa ilmaheena carruurteena badan waxa ku dhacay dhibka waxa weeyaan dibadda markuu istaago dad kale helo bulsho kale inay aqnaciyaan oo de waxyaalo badan ku aqnaciyaan waxyaalo badan oo aan fiicnayn oo de dib u keeni kara ilmaha laftiisa oo de ma garanaysaa darooga haato dhibaato haato wax nooc walba oo banaadam ku saabsan oo dhiba tuugnimo haato wax walba haato waxa weeyaan ilmihii wuxuu arkaa hadduu arko dad kale oo qancin kara ama de wadi kara marka ma laha shakhsiyad xoog weyn ilmahana marka abu wuxuu ka dilayaa shakhsiyadii oo wax ku kala qiyaasi lahaa ama diidi lahaa ama miisaami lahaa waa ilmihii waxa bartay adigu waayahay hadduu qof kale amar siiyana waayahay un bulanaya marka ilmaha way fiicanta inuu waayahay okay waayahay xaadir ilaaho laakiin waxa kasii muhiimsan ilmaha laftiisa sida xoolaha oo kale inaan loola dhaqmin oo de ilmihii si kala qaab kara qaybta saddexaad baa qaadanana waalidka waa aabbaha fiican weeye waa waalidka positive-ka waa waalid fiican waa waalidka raadiyo badan xiriir wanaagsan inuu la lahaado ilmaha oo ilmihii la sheekaysanaya oo la hadlaya oo la xiriiraya oo uu ku dadaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhan waa xadiis aayadda tiraahda كل النبي عليه الصلاة والسلام لو كنت قليظ القلب لانفضوا من حولك معناها النبي عليه الصلاة والسلام بلو عدينيا حتى ضحيت قف قلبي أرق أما أن رحمة كوتشين وكعر وتطوي كعر لا كعم قاضنيا النبي عليه الصلاة والسلام قلبتي سوى حياة رحمة ما كوتشرتي رافض واحد كوتشري حلمي نعد مذكر النمو آيات تراضنا مركل الوضوء بما رحمة من الله اللي انت لهم رحمة إلهي درتي بعض وقول انتي أما أوتشل سنتين ضدك لحيرتي وضدك وحقوق العسيد marka ilmaha wax weeyaan dadaalka xiriirka hooyada iyo aabuhu markay imaadaan in la hadlaan ilmaha wada hadalka ilmaha la sheekaystaan ilmaha la dadaalaan oo la sheekaystaan xiriir weyn oo waxay markaa cilaaqad fiican oo positive oo labadaba iska heli doonaan ilmaha iyo hooyadu iyo aabaha iyo ilmuhuba marka taasaa muhiima waa mid kale labaad baa jirta xoogayaan badan anagu waxaan jecelnahay ilmuhu inuu waalid waxaan kale positive ka fiican
badana dadkeen oo dhan waalid walba wuxuu doon ilmihiisu ama inuu quraanka ku dadaalo quraanka xaafid noqdo ama inuu haado caruurta ugu fiican iskuulka inuu noqdo ilmaha ugu fiican waxbarashada kale marka quraanka ama waxbarashada laakiin taa waxa ku muhiimsan waxayaan xooga shakhsiyadda ilmaha baa ugu muhiimsan oo ka waliba muhiimsan waxa soo dhan ilmuhu markuu shakhsiyadiisu way aabaha fiican ee positive-ka wuxuu ku dadaalo xooga shakhsiyadda ilmaha marka wuxuu dhisay ilmaha shakhsiyadiisa kadib markaasuu u dhaqaaqaya oo dhisaya maartay ama ku dadaalaya waxbarashadiisa ama quraanka xafdiisa shakhsiyadda ilmahana wuxuu ku dhismadaa waxa weeyaan markuu dhasho ilaa iyo sanadka 7 8 9 10 intaas u dhismanaya taasaa ugu muhiimsan waliba aabayaasha waalidiinta iyo hooyooyinka waxa weeyaan dadaal badan in saaraan ilmaha markuu xilliga yahay 7 sano ugu horeeya ama 8 sano ugu horeysa inay dadaal badan siiyaan ilmaha la hadlaan oo shakhsiyadiisa dhisaan in ilmo fiican baa tahay ilmo dadaal fiican baa tahay ilmo shakhsi fiican baa tahay ilmo isneel baa tahay ilmo wanaagsan baa tahay ilmaha waa inay nacamti badana aad eriyaal fiican oo dhisaya shakhsiyadiisa inay ku dadaashid waliba sawir siisid ilmuhu markuu weynaado kadib markuu 10 gaaro waxa inaad sawir siisid sawir macnahan ina eegtid wuxuu jecel yahay marka hadduu kubadda jecel waxa kubadda aad baa ciyaar fiican tahay oo aad cilmiga meel ku wanaagsan ee cilmiga intaas marka inuu hadaf balaanka waa ka dhisi kartaa markuu 10 markuu gaaro ilaa 9 10 11 ina balaan u sameeyay ku tahay waxaad qolka hurdidiisa ugu dhajiso ku tahay waxa tahay muhandis injineerkii fulaan ama ku tahay inanta waxa tahay doctorate fulaan oo dhakhtarad baa tahay saas oo kale ilmihii waxa ku dhigsanaan shakhsiyad xoog weyn oo firmtiidka future wuxuu noqonayaa waxaan laftiisaas hobbigiisa yahay adna ugu dadaashay inuu ugu dhistid futurekiisa marka taana ku dadaal ilmahana ha laga ilaaliyo taasaa ugu daran waxa weeyaan farqiga macnaha laba ilmood ha ku kala eegin macnaha waxa weeyaan ina hebel uu ka fiican yahay adigu ma fiicnid ina hebel ama walaasha heblaayo ka fiicantadu ma fiicnid ama walaaka ka yar uu ka fiican aad uma fiicnid waxyaalahaas ilmaha hoos bay u dhigaysaa ha ku barbar dhigin ilmahaaga ilmo kale ama caruurta kale ilmo walba shakhsiyad buu leeyahay markaa shakhsiyadda ilmaha ma aha inaad adigu laftaadu ka dishid waa inaad dhistid weer waxa weeyaan aan ku qaylin ilmaha aabaha positive-ka kuma qaylin ilmaha wasaa aragnay sawirka caruurtu ku qaylinaya ilmuhu baalka waalidku hooyada ama aabuhu taasina waxay u keenaysaa inay daciif ka dhigto shakhsiyadiisa ilmaha oo de hoos u dhigto oo ma garanaysaa qofkii ilmihii inuu noqdo ilmo midtan oo kale dad baa imika ka hadla badana ka sheekeeya lahaa ilmahaygu midtan oo kale dabiicadiisu ma fiicnaayo oo saas oo isbedel baa ku jiro waxyaala saas oo kale waa qaybta saddexaad imika taas oo kale waliba dhaliilka ku muhiimka dhaliilka ka muhiimsan ilmaha dhaliilka waxa marka la dhaliilayo wax dhaliil kartaa waxa weeyaan wax ka yar 30 second macnaha daqiiqad mir kaliya tuma dhaliil kartaa waxa ku raanaysaa ma fiicna saasay jooji ilmaha hadda qaylisid ma fahmi karo waxaad ka hadlaysid hadda ku tahay ilma ha tuurin mar labaad qaylo badan oo qaylo way meeshii laakiin hadda ku tahay ha tuurin way uu jabaya arrinta ka fahamsi ka dhaadhacay ilmuhu markaa waa hal mirir weeyaan wuxuu fahmi karo wixii hal mirir badan waa muxaadarad waa sheeko dheer ilmuhu ma qaadan karo waa inuu kaa daalay adna waa daalaysaa aan eedamin ilmaha calaamadaha ama astaamaha isbedelka dabeecadiisa ilmaha carruurta waa ogna isbedesha iskuul buu tagay oo ka soo noqonaya isbedel yar baa ku yara dhacaya adigu laftaadu waa inay garatay isbedelkaas maxaa keenay macnaha waxa weeyaan qof aanaya ilmahaygu dad walaalihii buu dilaya oo kale maxaa mushkiladda keenay inuu dagaal keeno ilmuhu gudihiisa maxaa keenay inuu dagaal keeno waxa weyn waliba ilmuhu markuu dagaal keeno hadduu soo saaro dagaalkaasi way fiican tahay oo gudihiisa ku jirta ma garanaysaa waayo laba dariiqadood buu ku soo saaraya ama dariiqad uu dagaal sameeyo wax jabiyo ama qayliyo ama cid dilo ama dariiqada labaad weeyaan dariiqada xum weeyaan oo ilmihii haddaanu shakhsiyad fiican aan lahayn uu is celinaya markuu isku celiyo wuxuu noqon doonaa qof hadalka ku taataleeya oo ka hadalkana taataada ku badata ama inuu isku kaadiyo keligii habeenkii ama inuu cidiyaashiisa cuno ama habeenkii inuu riyo aan fiicnan u iman oo noxo marka ka shakhsiyada xoogan waa shakhsiyada ilmaha markiiba dagaal iyo rabshad iyo wax jabiya dib baa jirta marka eegin wixii dabadda ee muuqda waxaad garataa waxbaa jira ilmaha la sheekayso maxaa jira hooyo maxaa jira aabo maxaa kugu dhacay
ilmihii la sheekayso waxaad ogaan kartaa bilay inuu ilmo kale iskuulka isku soo dileen ama ilmo kale inuu caayay ama ilmo kale si xaqiray ama ilmo kale sheekada waa inaad dhuuxdid gudaheeda salkeeda u tagtid weeyaan aabbayaashu ilmihii waa arkaya isagoo qaylinaysa inuu qaylinaya arrintii waa isku wala qaraxday ilmihiina cabur baa ku dhacaya wuu is caburinaya caburaadana lalaga daaweeya ilmaha waxa weeyaan sifooyinka aabbuhu leeyahay fiican leeyahay waa maxay waa jacayl iyo dareen fiican weeyaan aabbaha fiican waa aabbaha jacaylka iyo dareenka fiican ilmaha ku koriya oo ku ilaaliya oo dagalgacal iyo waxyaalaha ku ilaaliya talaadna waxa weeyaan awood maareynta culayska iyo culayska stresska culayska guriga stresska taasna waxay khusaysaa hooyada sida sawirka imika u aragna waa hooyo isku qaaday stress baa ku dhacaya waxay isku qaaday labadii meelood gurigii iyo waxyaalihii faatuurooyinkii la bixinay telefoonadii samtooladii dhakhtaradii ayada lafteeda waxbarashadeedii xaggana ilmihii cuntadii saacadii waqtigii guriga nadaafadiisa wixii dhan culays buu ku noqonaya taasna waa dardaaranka u baahan waalidiinta aabbayaasha tarbiyadda waalidku hadduu hooyadu kordhiso 70% aabbuhu 80% shaqada guriga ama 70% inuu qabto weeyaan shaqada guriga macnaha inuu hooyada la dadaalo la qabto oo la qaybsado hawsha guriga 100% inay u kala qaybsadaan marka carruurta tarbiyadooda hadii hooyadu ku yaro mashquulsho inay caanaha siiso dharka ka bedesho alaabta u keento waxaan masaxda u meedho u dhaqdo waalidku waa inuu asugu laftiisuna dhinaca kale ka qabtaa hawshiisa kale oo guriga u baahan tahay waxa weeyaan waxyaalahaas waa muhiim taas waa muhiim waayo hooyadana talada hooyada waxa weeyaan la siinaya waxa weeyaan hooyadu inay culays badan saarin waa inay culayska maareysaa waa inay heshaa waqti nafteeda ah oo iyadoo lafteeda ku raaxaysato maskaxdeeda waayo hadday stress ku kaco hooyadu qeylada ilmaha xitaa ma xamili karto qaar baa kulan ilmaha qeylihiisa ma xamili karto muxuu ku xamilaya hadduu pressure intuu saaro culays badan baa ku dhacaya stress baa ku dhacaya ma qaadi karo markaa waalidku qeylada ilmaha talabaad waxa weeyaan hooyadu hadday qiimaha iyadu nafteeda siiso oo siiso qiimo hadday qiimo badan siiso nafteeda iyo caruurteeda nafteeda hadday siiso qiimo badan caruurteedu waxay u arkay qiimo badan bay siin doonaan iyo hooyadoodba qiimo badan bay siin doonaan laakiin hadday hooyadu qiimo siinin fiican hooyadu aabbuhu iyo caruurtu qiimo fiican ma siinayaan waa ina taana ogaana casharku kolley waa dhammaad qaybta labaad baa insha allah soo wadi doona qaybtan waa qaybtii koowaad dhammaadkeedii aad iyo aad baan in salaamaya iga raalli noqda kolley waa aabba baan ahay waalid marka aad iyo aad baan in salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu